السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تونا أحسن أغيارتنا داوني ساي هلكني وتلفزيون كشبيلة وحسي تصدقين كوجش وجود منينا ورئيس جارة وأنه ليه لنا إنه إن شق عمر مهذلة وكم ده إن ده كوح بدن كلا سعدة حالة الجلم ده شو عمر وحى وحلبان كسر نقضي برلمان كدولة جبلات كالصوماليات الجلم ده جارهم برلمان كجهرية أو دولة جبلات كنيش سدوا كل شق عمر وحى وحبين كسرها جدجي فرسما ده أهدي سي مامل كقل مدوك لبكون يشان يتبانكي مركي لغودي سي مغالا دا عدادو قبل كنقل قدود برتماها سوماليا شو عمر وحوغو قال وحبادان كلاس عدا حالات دي هوري مدى هاتن اي قل مدوك مرايسو يقو دا هان وحا أصورن وحسدو كل شو عمر انكو ريسان دونا دادكا رير قل مدوك والول كبادان كاقابا دو رشادة دا ايسا دادكا شرحان iyo sida ay wax u muuqdaan oo naga siin doona faahfaahin badan shaqo umur ku soo dhawaa telefishinka shabeelle hal mar haba waa ma san tahay in aad waqtiga qaligaan siiso ugu horeyntii bal waxaad sharaxaad kooban naga siisa qaabka ay wax u socdaan gar ahaan hanaanka xulista ay u dhacday galmudugna loo dhisay adigoo barbar dhigaysid 2015kii wixii dhacay aad u mahadsantiin in waad in kaga mahadcelina waqtiga aad nasiiseen een markaan is barbar dhigno sida aad hore u soo sheegtay aniga kamid ahaa dadkii soo dhisay galmudugtii hore ama galmudugtii koobaad een runtii markaan is barbar dhigo waxay yihiin process si hufan oo boqolkiiba boqol loo dhiso waa kii hore ma dhihi karo laakiin markii kan loo fiiriyo qaabka hadda loo dhisay runtii anoon iga ahayn mucaarad anoon iga ahayn wax kale wax la isku qaban kara maaha haddaan in yar ka soo qaado waxaa jiray waagaas gudiga farsamada ama gudiga doorashada halkaas jooga foomka xildhibaanada ay bixinayeen odayaasha dhaqanka foomka ku wareejinay gudoomiye xalimi yare ilaah khayr siiya maamulaysay oo gudigaas gudoomiye u ahay waxa weysa karay odagu foomkaas ugu yaraan qofkii dhahaa hadda diray soo buuxinayo soo xareynayo waa gooni isbuuca loo ogolaa inuu haysto oo la tashi la sameeyay odayaashii kale qabaailkii dadka murashiciinta laftooda oo u tartamay xildhibaanada marka waxa uu ahaa process degan runtii si fiican ku soo bilowday ma dhahay boqolkiiba boqol uu ahaa sidii la rabay meesha hadda kan ay dhacday in gudigu ay hayaan iyaku foomka xildhibaanku u sii qoran yahay odaga ay ka saxiixayaan waxaa kaloo dheer intaas waxaan arkay aniga nin oda ah oo odayaasha dhaqanka oo xaraysan ka mid ah hadda aanan rabin inaan magaciisa sheego halkan uusan rabin kula kulmo wuxuu ugu yiri laba xildhibaan ay ahayd inaan saxiixo waa xaraysanahay waxaan joogaa xarunta shiirkole labadii xildhibaan oo ahayd inaan saxiixo beeshayda laba xildhibaan soo baxday dhahaan oo jooga meesha oon saxiixin waxba listi ku soo baxday oo la soo gudiga soo shaaciyay waa weydii waxaan arkay adiga marka muxuu yahay dowrkii aad meesha u joogay wuxuu waxaan dhahaan sheegan garan waayo haye maxaad samaynaysaa odag odaga sheekadan dhex marta rabaa inaad kaga sheekay wuxuu leeyahay ma hadlay maxaan u hadlayn laba arrinaan u hadlayn waa mare waa beel iyo qabiil waxaan odaga u ahaa xildhibaanadina waxaa laga soo xulay beeshiyo qabiilkii aan odaga u ahaa maadaama dad kale lay soo dhiibo odayaashii qabaailkii isoo dhiibeen laba kalena dowladda ay qoratay haddaan labadan ka daba qayliyo qabiilka waxaa ka imaanaya iska hormaad carqalad iyo labo dowladda soomaaliya shaqada wadatay hadda sida uu yidhahdin kugu sheega dowladda soomaaliya shaqada wadatee danaha aan dowladda ka leeyahay inaan waayaan ka baqa meesha horta ummadda ay joogto iyo meesha hadda la marayo saasay kala yihiin waa gartay waagaas meeshaan joognaa okay soo dadka qaar hadda wareysigaaga daawanaya warkaagana dhegeysanaya soo ma arki karaan nin wixii isaga xubinta ka ahaa uu ka tirsanaa ammaananaya wixii uu ka maqan yahana caynaya ama afligadina horta ina caayo ma rabo aniga hadda dhuusan reebaan joogay waana sii jooga haddii alla yiraa anoon xildhibaan ka rabin dhismahan hadda way ogyihiin qabiilkayga iyo mujtamacan asxaabtana iyo kulligood inaan xildhibaan raadinayn kursi aanan ka raadin hadda galmudug laakiin waxaan rabaa galmudug hagaagsan oo reer galmudug wada leeyihiin waxaan aaminsan inaan galmudug qof cid iga lahayn walaa dowlad dhexe walaa khayrkeed waa sababta aan u joogo una joogi doono waxaan rabaa marka galmudug hagaagsan inoo soo baxdo weli kama rajo dhigin in galmudug ay rajo leedahay oo ma qabo habka dowladda ay u dhigtay iyo sida shaqaalayaasheeda u qoratay iyo sida xafiisyada dowladda dadka shaqeeya looga dhiga xildhibaan inay u dhimato ma qabo aniga sidaas dadka shaqaalaha dowladdu waa qabiilii kasoo jeedan soo xaq u malaa inay xildhibaan noqdaan may xaq way leeyihin laakiin shaqaalihii xafiiskaada ka shaqaynaya inaad beeshi beelihii soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka dhinac laga maro xildhibaan laga soo dhigo ani waxaas leeyahay okay hadda baarlamaankii waa la soo xulay waa la dhaariyey shalayta waa la dhaariyey 77 ka mid ah la dhaariyey marka aad fiiriso misleedahay baarlamaankani
كوي هروا كفي عين إن هرت برنامج كان وفي عيني هاي وحنية أنت أنا وح أنا فيرنا ماهن شخصيات كمان وهبك وح الصعدان ندمك وكويم ندمك ما وناك سنة لكن وحصل هي دتك صعبة هاي ودلني يرد أبداً ودتر الرجال مدوقة وحصل هي ما نقانا يان هبك الله جربه وأه إن هب الوعدي أنا كصوص عري وحن مخدم بذم كقبت أحد حلوان ندم مش مسوى حد سلاد هاي waxay ka shaqeyn karaan tagal runtii aniga rajo badan ka qaba in inaysan noqonin inaysan noqonin habkii loo soo xulay habkii loo soo saaray inaysan ku shaqeynayno aha in anaga noo daneeya waxna mucaarad ah in galmud ka soo baxaan ma rabno mucaarad ka waxaan rabaa marka mucaarad ya galmud mucaarad ku ahro inaysan midina ma si guud dadka Soomaalida ah gaar ahaan dadka galmud walwal badan ay qabaan marka dadka magaalada la sheekaysto waxa ku leeyihiin inagu waa dhibtoonay ana qabateena mudana saarneed maamulkeenu waa kala daasan yahay waa rafaadnay waxay taagan yihiin waxay kala fadilayaan dadka sharaxan salaahan waxay ku leeyihiin musharaxa dawladda waa inaan raacna si aan uga baxno dhibaatada marka aad weydiisid musharaxa mucaaradka waxay ku leeyihiin dhib badan aan kal marka maxay tahay farqiga u dhaxeeya ama in la turxaan bixiyay u baahan tahay محافظك يا معارضك اني مدحوين النقدان ارنتاس هذا امها تنت هرت معارضك قل مدوك انا وحان اركا دول الحين معارضك قل مدوك تها وانا سوينا معارضك محافظك يا معارض يا محافظ اسو نقون دونا لكن معارضك قل مدوك وحا دولته الصوماليه ولا ما دح دوله دحا دوله انا جمعيه ما وحي كو يهين قل مدوك عدادي دغنيد فديغد اها هلكان دوسم ربنا وحا دغنا امام لي رمام قبلده دح قل مدوك تعداد دغنيد حافه مدحوينو اها واجد دم عبد الكريم مركو مشكبا اسو شن بلود مدحوينا اها يا أسلع هذا هوتيل كويا اللي دولن تأبى أبو شيء وما رح دولن ده أبى أبولين أي وحيكو قبتين برمان كقار كمان تكون شيرين وحدهن حلك كقاعدة مدحونا هرتم عارض الجلم هرك سوق سوى بلاد ولا جس وجود بي حاف واجس إنه إنسان لجوب بحيال الربي اللي نظام كجيرة قف كدومينا يو كور إمانة معارض سما نظام كجلم دولن ده حرصاسي معارض ونقط وحاس صوب حي وحلا يرادو حاف واجس وجود بعده وحوق على مظل يرادو مظشة دولن تقبل هذا ولا صوص عليه هل كان اللي يميت جلم دقام مدودي لو سمر هبا اللي يميت maamul gobolada dhexe iyo galmudug ugu tii isku darsoomeen hal maamul oo fiican oo runtii dadku arkay inuu macna leeyahay ama meesha ka soo bax madaxa dawladda dhexe waxa yiraahdeen markaan fiirnaa danteenu kuma jirto halkana waxa laga qaaday gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ku xigeenka cadaalada dib loogu celiyo oo dawladda ka soo gurtay halkan soo degta markaas la yiri ayadoo wiibla la maraayo wadiiqad xun oo la leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dantoodu kuma jirto labadan in oo qabiil loo maraayo leeyahay kuwaan isku reerna sidaas loo maray أنت لك حياة عدد الجيل معارض صما معارض كو أبورين جل مدو مدح الدولد إجا ما أهن رنتي إجا ما أهن بين إجا ما أهن ولا باركرا هستورس ولا فيريكرا مدح وين هاي رسارها قاضي مدح وين كوين كيقدون برمك عدد الجيل كل مدو الوكالة جبي معارض هكذا تقص أبور ولا صور دافع وحان ربع دتك أهست إن مدح الدولد الحمانة جل مدو هر وجيدي إن سأك إن هر لوودي إن أركان هر لوودي sababtu shalay maamulkii caga dhigtay halkan istaagay sababtu loo qaybiyay ayadoo wadiiqad dariiqad qabiil la maraayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo la kaxeeyay iyo madaxweynaha ku xeenka ee la kala jibiyay maxala dhalay reer muduga oo hadan soo dhalanay oo qolo kale fiican noqdeen madaxda shalay saas u gashay meesha oo ay leeyihiin maanta qolo fiican u keenina shalay een maxala wada soo dhalanay miya xala dhalay reer muduga moogta horta mucaaradka kaas waay markan u soo laabtay ya mucaarada iyo muhaafida qodobka dhahay oo iyo muhaafidka uron madaxda dawladda hadda joogta waqti aad u yaraa u dhimay maanta murashaxay wataan murashax madaxweynay wataan murashax ma aha waliba qaab magacaabiso kale waayo qofka ay wadaan markii baarlamaanka loo qoray wax kasta loo sameeyay iyo gudoomiyaha baarlamaanka labadaas la wadaa in sidaas lagu dhisaa la rabaa berri hadday meesha ka tagaan wax sanadka ku dhow amba ka yaraa ka dhimane waqtigoodi kuwaan ay halkan uga tageen oo u arkaan hadda inaysan dadku rabin in dadku day inay rabaan og yihiin dadku waxay soo doortaan hadda hortaan ay dhihi lahaayeen baarlamaanku waxay dhihi lahaayeen beelaha ka yimaada reer galmudug laakiin sababta shaqaalayaasha loo soo wadaayo xabsi dadka looga soo kaxeynayo halkan loo keenayo loo leeyahay hebel iyo hebel doorta waxa waaye hebel iyo hebel la og yahay inaysan dadkan rabin laakiin loo arko hadda ayagu u arkaan madaxda dawladda wax arkaan inay danahooda ka helayaan inay ka helayaan in kale waa wax kale madaxaas marka saa loogu qasbayo dadka lagu qasbayo reer galmudug markii berri meesha ka tagaan waqtigoodu dhamaado ma ayakum ilaa dhaqankeena waa naqaan oo ninka xilka soo qabta mucaaradu noqdo dhaqan Soomaalida waa baarana moogta markii mucaaradu noqdaan halkaas istaagaan
كوان ما كواسي دبر استاجي دونا مس الدول دعو سبي لش قين دونا كوا إيمان تحل كان لقول لي صي تاسو حان أركان مركا أنا إن معارض مركا معارض كي أيك صوب بلابين دولة دحيح إن ولي معارض كلا إن قلمي قوة تجان أيك وقت يصير لمعنى مركا قلمي وحرب أنا توصل أو لفيري ورني كمان تدول دان دي معارض كوا أو مدحونا كره بقلمي ميا بري معارض نقن دونا مس كان هذا لو ذا معارض نقن دونا مركا إني ما كده جوجي ماشي كتجان مركا حرب معارض نبي لفت إذا أنا قيحنه معارض كوا إن قف معارض إن لدورته oo hadda mucaarad ah oo mucaarad ka tirsan in galmudug madaxweyne looga dhigo maxay u dhimi kartaa galmudug aan ana waxa arkaa mucaarad muhaafid kan feerinaa sawt mucaarad muhaafid bees loo salaam jir xisbiya rasmi ah ma jira waxaan isleeyahay qofka macnaha leh oo ilaahay u qadaro in galmudug loo doorto oo laga gudbo qodobka ah dawladdu waxay wadataa rabnaa mucaarad la iska ilaaliyo dawladdan waqtigoodu nimanka madaxdan dawladda dhaxaa waqtigoodu waa sii dhamaana een raadadka ay galmudug tagaayeen hadda ka horna wax qurux badan ma hayn marka wali dib kale oo 4 sano si dib galmudug inay maanta dhigaayaan dadku ay u dhagan ugu yihiin arkaa aniga taas waxa ana ka digo ma garatay ugu dambeyntii een maxay tahay message-ka ama fariinta aad u direyso umada reer galmudug iyo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya reer galmudug waxaan u diraa een marka koobaad reer galmudug waa dhibtoodeen maamul fashil ma yaa ku soo dhacay soo qabsaday soo xukumay maamul aan shaqeynay 4 sano ee waqti ka badan soo jiray reer galmudug maanta waxay u baahan yihiin uma baahne boorso iyo lacag iyo madaxweyne iska daba wado uma baahan reer galmudug anta kale xadan lacag iyo madaxweyne iska daba wado danahooda ka fakaraan walaalaha wada tartamayay waa dad wada wanaagsan anta la iska daayo hebel dawladdu wada iyo dawladda masalixda ka hela masalix dawladda laga haram ma jirte mar taale masalixna hore looga soo helinay inay danahooda ka fakaraan aad u soo jeedin lahaa waqti ش عمر ما هذا الأديات ما سنتها عارجين إن إن ورئيسي كان ضد بدن ك كف واحد بدن كحق بدن كيل دهنا تهودي على نتاس يعني كسر جبجبيني إن ورئيسي جي جارك هاي أو عنو ليا لناي ش عمر ما هذا لا أو سدوك على كم دها حلو أنا ذا برنامج دولة جولات كقلم برنامج كواد كسر من نقضي جد فرصة ماذا ما عمل سمعين طلبوا كشان يتون كي على ذا اللي جسمي هاتنا كسر من قلم دوك لنا صعدة حالات ده الكاميرا يسيد أي واحد صعدان tan iyo wareysigan mid kiis xigeentana dib u kulmi doona waxaan idinla nasaasiyo nabad galiyo